أنا أقول لك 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 أنا runtii waxaan oran karayaa waxa soo raasiinay danta burco waxa aad u xusataa soo celisaan reer burcadii hore ee reer burcada dambaba aad waxay u soo celiyay laba barasaabo soo maray oo midna aha bilal rafle midna aha maxamed xuseen hadii aan labadooda dawladdu la shaqeyn may shaqeyn kareen waxa aad u xusataan xaafada dhan oo degan imika dhalinyarada aad bay u rartahay inuu bilaa rafla raray haddana awood dowladeed ku tirsanayn ma rareen xaafadda dhan ee qasabka la yidhaahdo markuu sameynayo anigu waa noolaha haddana haysan dowlad ma samayn karaan waxaa markii dambe ka dambeysay inta dan guud ahay nooga tagay intii dantii guud ahaydba dowladdii ka dambeysay wax ku yacdeen markii dambe waxaa xusuusataan maxamed xuseen oo aad loo ammaano runtii wanaag badan baan baqrayaa wixii uu sameeyey labada goor kala dambeeyeyba way muuqdaan waxaase ka xumaatay markii dambe inuu dowladda la shaqeeyaabay ahayd isagoo aan isogeyn ba habeen la bedelay waxa loo bedelayna dib ula shaqeyn waay in dowladda lagu tiirsanaado ninka mayarka ahay waa lagama maarmaan cid reer burca oo maalintii markii maxamed xuseen la bedelay u heelisana ma jirin imika intii yarado qabto ma laga shakeeya waxaa lagama maarmaana nin kastoo raba inuu wax bedelo inuu cid ku tirsanaada helo anigu waxaan leeyahay burca danteeda ayaa aniga number one iyo yurub baan ka soo noqday xoolo waa iska haystay waan iska ladnaama suaalkayga waa la soo baxayay waxaan ku talagelayay burca inaan dabka isu raaciyo waxayna ku socotaa meel wacan sidaa sultaan sheegay si wanaagsan baan u wadnaa annaga iyo golaha iyaguba waxaanu isu raacsannay iminka inaanu burco aanan ceeb kaga tegin ee wanaag kaga tagno waxaanu ka bilownay inaanu isu yaryarayno wixii meesha soo gelayay dakhliga meeshu aad buu uga badnaa waxaan leeyahay kharashka meesha wuxuu ka badnaa dakhliga waanu isu yaryaraynay waxaanu ka bilownay shaqaalihii waanu isu yaryaraynay cashuurtii baanu aad u ururinay falilaahi alxamdu annagoo weliba lacagtii bankiga bixinna waxba kharasha oo dheeraada oo na soo raacay ma jiro ilaa hadda waxaanu ku talagelaynaa inaanu dowladda la kaashanno oon idhaahno burco dadkeedu waa badan yahay waa magaaladii labaad in loo soo celiyo baro jugtiyo ay isku bixiso oo loo soo celiyo waxyaabaha ay ka midka yihiin caanka ku ahaan jirtay ee cashuurteeda kastamada xoolaha in loo soo celiyo dowladdana maanta kaan bay ku jirtaa xisbigan hadda aan la joogna kambeyn ba ku jiraa kuwa kalena way ku jiraan waynu xisaabtamaynaa waxa aynu xaqa u leynahay bay barcay doonaynaa insha allah waxaan idinku horgelayaa inaan simnaar idinku shaqeeyo oo aan duqii magaalada noqdo oo aanan u hiilin xisbi si gaara ugu hiilin oo wadan kulmiyaha la joogo aanan gaar wax u siin ee amsi baaralela idinla shaqeeyo oo mataqaana ay cadaaladii isgaara ku jirto waxaan ka codsanayaa reer kulmiye inay la fahmi doonaan oo aanay wax gaara oo daqdi ay saari doonin waana nima faham badan waxaan ka codsanayaa wixii dhiman insha allahu inay nala qabtaan oo annagii golahaba aanu ku tala galnay inaanu fulino inta noo hadhay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa oo aad noo fahmay intii imikaan wada joognay madaxda xisbiga iyo wasiirada labadaba waanu isla qaadanay in burco wax lagu soo celiyo wax lala qabto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cabdicasiis soomaale oo intii aanu isfahamnay oo aad iyo aad aan isu qaadanay oo iskuulkiisii uu ka baxay technicalka la odhan jiray nala soo eegay seeladii nala soo eegay waddadii seeladda nala soo eegay meel kasta nala soo eegay oo qaatay inuu qaato arrintaas isaga iyo wasiirada la socdaaba mar labaad mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa cabdikariin xinif aan fadhiya sidau sheegay walaalkay n
شقيي جمال أندريه أنت اللي قال شقي سيبا إن أنا مرتي بحبدل له عادي عادي عادون ما سنتين مرة بعد مرة سنتين تذكر شرفت بدل له سواء عمري وعن الله يقعد ما سنتين مع